marka hore waxaan jeclaan soo dhaweeyo ambassadorka su'aashid intaan gelin waxaan jeclahay qaanta aan iska wareejiyo dumarka Soomaaliyeed ayaa waxa ii soo fariin fariin ah markii aan dhahay waxaan u tagay caawa ambassador Geele oo musharax madaxweyne ah wuxuu yiraahdeen fadlan naga gaarsii fariintan mudane gabdhaha Soomaaliyeed waxay soo weydiyeen burburkii Soomaaliya waxa ugu horeeya ay ku dhacayeen caruurta iyo haweenka gudaha iyo dibadda ayaga unba number 1 dhibaatooyinka ku dhacayse waxay aad igu soo xuseen u tambeeyay bishii la soo dhaafay ay aad ugu xumaadeen laba gabdhood oo midna la yiraahdo ayaan bedel cilmi oo qurbahaanti ka tagtay maalgashi u tagtay shaqo abuur sameysay in shaatiga dawladda looga oysiyay maama kale ayadana single mother caruur ku haysatay Denmark ee ugu talagashay in caruurteeda ku dhaqan celiso Soomaaliya inta laga faramroojiyay shaatiga dawladda looga oysiyay mar labaad fariinta isoo dhiibaan waxay tahay hadii ambassador Geele ku guuleysto hanaga balan qaado in hooyadan baaysan ooyin asagoo dawladdiisa shaqeynaysa walaalta taas waa iga mid la isoo dhiibay mid aniga ah waxay tahay laf dhuux la iyo laba dhagax in la isku keeno inta badan waa adag tahay taariikhdaada ka sheekeen uma baahna picture-ka caalamka marka joogno Soomaaliya dal burburay argagixiso qax dhac magacyo badan gudaha wadanka marka joognana dastuurku waa qabyo waana ku meel gaar anuu labadaas waa isku keen waayo waxaan rabaa hadii aad awoodo inaad bal isku keen waafajiso su'aashayda tooska markii aan u gudbaa waxay tahay marka ambassador Geele aad baan shakhsiyan kuu soo dhaweynaya taariikhdaadan aad uga warqaba Soomaaliya waxay u baahan tahay role model ma haysano madaxweyne wuxuu sheegay afkaysi iyo dhagihiisa ismaqlaan anagu up to now ma haysano mudane madaxweyne hadii musharaxnimadaada tahay low yacade iyo raaskambooni mid madaxweynaha ummada Soomaaliyeed noqonaya aniga ma hada waxaan diyaar u ahay si voluntarily inaan kampaynkaada kaga shaqeyno laakiin markii kursiga aad tagtay hadii sida aan aragnay nabad iyo nolol iyo magacyo kala jaab ka dambe laga soo baxay anagana aad banaankana dhigi doontaan hadda raali naga assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh magacigu waa Yaasi Cali Qawaar su'aasha aan ku weydinayo professor musharax madaxweyne Daahir Maxamed Geele Yaasi Cali Qawaar su'aasha aan ku weydinayo waxay tahay professor musharax madaxweyne Daahir Maxamed Geele waa amniga ku saabsan tahay dawladda Soomaaliya waxaan aragnay in shabaab iyo dawladda isku milmeen waxaan dhigaysanay ilka xasan la dhahay maalin hore oo barnaamij badan ka soo saaray fanaaniintii gashay Al-Shabaabka oo galay wuxuu galay ganacsigii ay u dhex galay wuxuu galay sirdoonki qaranka ayuu galay marka maxaa kaaga qorsheysan sideese u kala saari rabtaa shabaabkii iyo ciidamadii ku ahaa saxda sidee u kala saari rabtaa su'aashidu waa intaas assalaamu calaykum magacaygu waa Cabdulhaab su'aashan toos u galaya su'aashidu waa laba su'aal mid ka waa horta wixii aan Maxamed Siyaad Barre aniga waa waqtigaas ma aqliyeysan waxaan kama xasuusto laakiin waxaan xasuustaa Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim iyo Sheikh Sharif iyo Xasha Sheikh iyo Farmaajaan xasuustaa from Abdullah Yusuf waxaan dhiseen waxa la dhaho shakhsi institution ma dhiseen tusaale aan ku soo seenaya aan Abdullah Yusuf markuu madaxdooyada fadhi Sheikh Sharif waxa uu muuqday dhibaatooyinka Soomaaliya dhan ya ayuha nabi jahidul kufara wal munafiqina wa udd alayhim ma wahum jahannam wa qutul qaad Sheikh Sharif Abdullah Yusuf oo karaa dhistay asiga fadhiistay adane asiga markuu fadhiistay Xasha Sheikh waxa uu muuqday dhibaatooyinka oo Soomaaliya ka jira dhana u muuqday sida hadda oo ambassadorka uu muuqato dhibaatada Sheikh Sharif oo ka casaday wili waxa isbedela ma laha waa taagan yihiin wili waxa la yiraahdaa anagoo ilmihii qaata laga taagnaa aabihii maadaadane farmaajo ay imid ilaa ay hadda anaga waxa dhisaynaana hawaay shakhsi marka waxaan anaga aan su'aashan qabaa waxay tahay ambassadore anaga hadda xilka ku guuleysto iyo haddaad ugu guuleysato wax macnaha ay noo sameynaysaa malaha haddaadan macnaha haddaad ugu guuleysato aadan humaag noo sameyn
ummaagu waxa uu jeedaa Nelson Mandela madaxweynuhu noqday dadka South Africanka madaxweynuhu noqday wax macna ah uma sameeyso laakiin ummaagu u sameeyay macna ah waaye inuu ahaa aabi Rainbow Nation ee dadka dabagaleen anaga ilaa hadda from caadada hatta legacy-giisa waa diidana wax ummaag ah ama dad aan dabagalno malaha waxa waa shakhsi aamanaa shakhsigaas uu wanaagsan wixii ka dambeeyay habaar waan is habaarnaa waxa aan shakhsigan hadda jooga ninka ugu fiican waa nin ka fiican wuliga Soomaali Soomaa maray sidoo kale anaga waxa rajaynaynaa qofkii dambe oo iimaana inuu soo kulo gaarsiyo markaan pastor adiga guulaysaa ama guuldareeso that's your personal interest like anaga waxa ka rabnaa inaad humaagno abuurto ah humaagas dabagalno number 2 su'aasha labaad aqaba waxa ay tahay in qof walba horto wuxuu wax dhigi karaa markuu oo madasha uu fadhiyo inta badan waxa dhacda ragga xilalka hor wasiir u soo qaabta ama xilwana u soo noqdo ama gudoomiy degma u soo noqdo inta badan waxa qaraadadka noo sheedaa markay banaanka imaadaan tusaale familyka marka la fadhiyo oo aabaha u horeeyo oo curadku ku xigo oo gabdhihi ku xigaan hadii wax aabuhu qaldamo curadka laga rabaa inuu dhaha aabo waa qaldanta amaana markii cunuga la deersho oo banaanka u soo baxo inuu dhaho aabo waa qaldanta marka insha Allah waxa rajaynayaa sidoo kale hadii lacal ay dhacdo in position aad wax ku dhigi karto ay joogto adoo wili title kaas heesto inaad microphone soo qaadato wixii qaldan noo sheegtid insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed farriintooda aad ugu mahadsantahay soo gudbinteeda anigu waxaan ballan qaadi karaa awood kasta oo dastuurka Soomaaliya dowladnimada Soomaaliya oo goshaha oo qof Soomaali lagu difaaci karo in lagu difaaco waana waajib saaran madaxweynahana waxa laga rabaa inuu difaaco xuquuqda iyo xurriyadka dadka ay leeyihiin oo dastuurka ku caata hadii kala khiyaano waxay noqonaysaa dadkii iyo dastuurka oo lagu tuntay kaliya dadkeen markay haajireen jinsiyadaha qaateen jinsiyadaha ay qaateen iyo waxay abuurayaan sharciyad iyo maaragtay arrimo culculus oo kale abuurayaan oo qofka dal hadaa inta tagta sharci ka qaadatid xuquuq ah heshay baasaboor ah heshay wax fiican ah heshay laakiin dhanka kale waajibaadku ku saara waa khayr mahdi ah dunida ma jira faa'iido kasoo heshay marka haweenka kaliya ma aheyn in qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaato isoo gaaris dawladdu waa inay ku hagoogato madaxweynuhu dadkaas oo asaan u yahay marka waa ballan qaada si waafaqsan sharciga iyo dastuurka waxa tiri dastuurka oo ku meel gaarka ah oo aan dhameystirneyn hor dastuurku wax weyn oo qaali ah waay dastuurkeena wuxuu qaal ku yahay wuxuu matalaa wax anaga aan aaminsanayn diinta islaamku wax khilaafsan macnaha inaan sharci khilaafsan aan la soo saari karin waxaad weyn waay haddana dastuurku wuxuu calaamad u yahay dalka isla jirkiisa hukala hanaanka dawladda yeelanayso xirirka dawladaha ka dhaxeeya dawladda qeexeyadeeda ka dhaxeeyo xurriyadka xuquuqda asaasiga ah waxyaabaha soo idil u cadeyna hanaanka suldada loo qaybsanaayo awoodaha madaxweynaha awooda la siinayo wasaaraha mid la siinayo baarlamaanka mid la siinayo garsoorka mid la siinayo maamul goboleedka mid la siinayo meesha ay ku cad yihiin waay siyaasi darteed waxa la rabaa marka la qoray si halna lagu bedeli karo oo waxa laga yaabaa hadii oo si qaanuunka laga dhigo maalinba madaxweynaha imaad inuu shan qodob ka bedelo shan uu ku daro wax afti u baahan oo la adkeeyo oo maaragtay ayo waa dastuurka dastuurkaas marka waxa la rabaa waayeelo Soomaaliyeed oo wax garad ah waxa isla meel dhigeen inuu ku saleysan yahay oo aan la rogrogi karin oo maanta iyo berito iyo sanadkan iyo 10 sano ilaa 20 sano 30 sano 50 sano aan loogu talageynay kasiib bacdi loogu talagalo oo ay odayaashaas markaas joogan ay damaanad qaadaan hanaanka ubadkooda iyo ubadka ay sii dhalaan iyo adduun sii furan sida ay ku wada joogi lahaayeen ay wax ku wadaagi lahaayeen dastuurkaas marka dalku maadaama uusan nabad ahayn uusan amnigiisu wanaagsanayn uusan isku furnayn hanaan federaalo marka hore aanay garanayn ay qaateen wuxuu u baahan yahay tashi badan iyo waqti badan iyo awoodo badan iyo maalgelin badan horta waxa muuqad ka dhigo oo dib u dhigaya taas waa in la adkeeyo meelbarintiisuna way wanaagsan tahay haddii kale waa la qalqalloocin lahaa yaasiin waxa weydiiyey isku milmidda hay'adaha dawladda iyo shabaabka shabaabku waa niman ka soo horjeedo hanaanka dawladnimada Soomaaliya waa niman aan Soomaaliya aanay deeqin oo dunida inay uga sii gudbaan rabaan waa niman dadka Soomaalida aan u wada haysa inay diinta Islaamka haysaan dalkaasi dhowr iyo 10 sano hadda la soo dhaafay dilayay dadkii dilayaan gaalnimo u dilayay
dadka dukaanka masaajidka ay ku dilaan gaali masaajidka ku dilaan haday meel kale ku dilaan maxaanaha waxay saasi aaminsanaayeen sidaas daraadeed cadow in la iska qabto dadkaaga laga qabto u baahan waaye wixii aan qancin oo qarannimada ku qancin in la iska qabtay u baahan yihiin dabcan waxay ka shaqeeyaan inay heedaha dhexgalaan inay heedaha nabadgelyada dhexgalaan inay heedaha maxaan ku yiraahdaa madaniga dhexgalaan sidee loo kala sooca rabitaan in la kala sooca markii uu yimaado oo madax u heelan ay timaado waa la kala sooci karaa hadday iyagu soomaali yihiin ee soomaali si ugu soo dhuudhuuntaan ay yaqaaniin annaguna waa yeelo soomaaliyeedaan nahay wiilasha midka wax ku dheelka ah iyo midka wax toosiyaha ah aabuhu waa kala yaqaanaa madaxda qaranka waxaa la rabaa inay kala yaqaaniin midka qaranka duminayo iyo midka qaranka dhisaayo dowladuhu aalaa waxay ku mashquulaan gaar ahaan dowladda hadda joogta waxaa iskaga qasmay midka cadowga ahaa ee 14 October riday iyo midka maamul loo doortay ama wasiirka ah ama siyaasiga ah ama madaxweynaha kursigiisa inuu dhaxla rabo iyo midka inuu dalka gubo rabo ayaa iska dhexgalay labadaas daahir maxamuud geelo waa u kala soocan yihiin cabdulwahaab maayno cabdulwahaab waxa uu yidhi wax la kala dhexla la rabaa qof mar uu yimaadaa qofkaasi wax nooma dhiso laakiin qofka horeu kursiga ka kacsadaa laakiin waxaan rabnaa waxa uu mo dhal noqdo oo dalka iyo dadka soomaaliya sidii Mandela dalkan marka laga sheekeynaa oo kale uu noqdo horta ummadda isku wada faca way dhib badan tahay laakiin weli waxaan aaminsanaa eedda inta badan inaanay ummaddu lahayn ee mas-uuliyiinta ay leeyihiin mas-uuliyiintaasa waxaa laga rabaa inay qofka dareensiiyaan ficlan waxa ay sheegeen inay runka ahaayeen arrin aad u fog oo shimbir caanihiisana ma ahan qofka soomaaliga inuu ku aamino aniga hadda dhallinyaraa u badan tihiin wasaaradda waa ninkaas oo ahay dhah safaaraddina waa ninkaas oo ahay dhah meel fagaaraha ku wicina laakiin si kale ula xiriira haddii taas aa ka dheehan weysaan facebook iyo social media igala dirira haddii markaa la hadashaan oo gooni gooni a u wareysataan wasaaraddii aan ka soo shaqeeyey iyo safaaraddii aan ka soo shaqeeyey waxa aan idiin sheegaa runka ma ahayn haddii ay idin yidhaahdaan xalaal bay idiin tahay waxaa rabtiin oo kalaa samayn kartiin oo daahir maxamuud geel uusan xukun ku tegayn arrinka layaab kale waxa uu yahay qofku markuu meesha joogo inuu wixii la rabay sheego markuu ka tagay ka bacday isan cabdulwahaab saasaan u qaata aad iyo aad u fiican yahay warkaas waxyaabaha aan rabay inaad rumaysatiin dadka siyaasiyiinta kale inaan kaga gedisanahay ka mid tah waxaan ku talinaa 11 bilan wasiirka warfaafinta ahaa videoyadii la duubay youtubekay ku jiraan in la daawadaan ku talina waxa aan maanta sheegayo waxna waxay ahayn wax videoyadaasi ku duuban oo isqaadashada inaan la kala adkaanaynin wallaahon la kala adkaanaynin baan iri arrimaha socdilaan ka sheekay jiray baaldhaxaan wax ku wadi jiray maamul goboleedyahan iyo nidaamkan haddayaan saas loola dhaqmin aan leeyahay raadiya muqdisho wasaaradda warfaafinta hooseeda shir jiraad ku qabtay aan duhur ka sheegay inaan la kala adkaanayno habkan qalmaroojiska aysan soconayna wallaahon la kala adkaanayna isqaadashaan la siman hotel waxaan ka iri maxaan ku yidhaahdaa doorbin aan ka iri anigoo wasiir ah inta kaloo caawa aan idiin sheegaana golaha wasiirada fadhiga anigoo fadhiyaan ka iri wasiirada wici kartiin iyo wasiir ku-xigeenee wasiirada dowlayaasha marka daahir maxamuud geelo golaha wasiirada ka tirsan iyo daahir maxamuud geelo murashax madaxweyne iyo isagoo sifiira hal qof waay hadalkana waa soo dhehan kartii waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda soomaaliyeed halkan ka wada salaamo midda kale aan rabo waxa ay tahay madaxweynaha mustaqbalka waxaa u baahan tahay ugu yaraan 12 milyan oo soomaali ah in loo taliyo marka su-aasheeda koowaad waxa ay tahay maxaa baleen oo ku degsan markii aan madaxweyne aan noqoto midda labaad waxaan rabaa farigelinta shisheeye inaad ka qaadan karto go-aan adag si ay kula shaqeeyaan shacabka soomaaliyeed alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa bihi nastaciin wa calaa umuuri dunyaa wa diin
مشرح وحال لنا الشيخ الدكتور انت واش تقول الشيخ اللي غرب لبرمن داهر محمد جيلي وحال ربعين ان صوبن ديغو مشرح مدحوينه ودن كان وابربري ان سوبربون كورني اللي محمد سياد بري بحكومه جري ولو يعي ان يدوا قرشه جيرين قرش الان بكو يعي منكي كل ونول بوحو تبنيي wax qorsho u dagana wax soo yaacayna ma jirin markii la ciiriyo waxaanu yidhinnaa ayax baa dagay soo dagay meesha soo ka baxay markaa nin gabyo wuxuu yiri allah yaa noo diga markaan duq ku yaacayna maxamed kiya wala tabeeba markii la wixii yimid la arkay bahaladi ka dambeeyay ayax ka dambeeyay maxamed siyaad baraa carri degan doktore dul lagu sii xaqay oo qod halaan inaad marayso ma umaleynayo arju min allah inaad ku guuleysato adiga horta oona ka dhigan ninkii ka soo dhaafay Soomaali dibka maanta haysta dibka haysta waxay tahay dadkii waxay waayeen waxay noqdeen biduuna dariiq wadalaan hadaa duq qofii wadalaan ma soconayaa inuu madax meel la dhacayo way ku muuqata marka madaxweynaha waxaan qabeynaan ku weydiyo qorshe ma ku dagsan yahay ka bedelan ay Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyay waxaan kala kulanay qorshe ma ku dagsan yahay ah in laga marmo gacanu haadiska caalamka illa nin walba qofku wax siiya asaga xukumaya islaanta odoga biil wuxuu ku xukumaa biilka odoga islaanta wuxuu ku xukumo waa biilka haduu san biil si islaantu geysay yeelanaysa ay kula tirsato odoga habeenki la 50-50 weeyeen way sameeyeen soma laakiin markuu asagu awoodi u haysto ilaahay wuxuu ku sheegay arrijaala qawaamina cala nisa waxay ahayd inuu odagu maamul gacanta ku hayo hadii aad waxba islaanta reweyso adiga ayadu aad sam noqotaan guri dhaxdiisii dad laba odayba ka tiin xaafada habeen banin baa hawsha qabsanay ma garad marka qorshe madaxweyne ku dhawaan ma ku degsan yahay ah in laga maarmo gacan u haadiska caalamka in assalaamu alaykum dhamaan gudiga ayna salaama ayaa ugu horeeyay ambassadorka engineer kisto kaleeto iyo marti sharafta la fadhido ganacsatada gudanaaydana salaamaya in maraw inaan ku sii dheeraado in musharaxa waxaa lagu sheegay inuu diiniyan u dhisan yahay waxaan naga horeys Sheikh Shariif asna diiniyan u dhisan yahay laay aan ku fashilannay in ma farq u bayna Shariif wa geele mishi taagantay second musharax walbo oo Soomaali imaado midan ka hormarinaa horta madaxweynuhu maasiye ku dhalaatay musharaxnimada masaraga dhaar inuu title wanaagsan haysta ee aan ku riixno aan ku gadno waxa saddex iyo ah Soomaali musharax walbo imaado iskama imaado dowlada wado marka Soomaali waxa ku dagaalamayo qadar iyo Turkiga gooniya Imaaraad iyo Saudi marka ambassadorkan especially waxa lagu xantaa Saudi marka waxa rabaa wadanka wado oo bushgareen gadaal ka taagan because Soomaali doorashada waxa ku soo horto dhaqaale marka waa soo koobay thanks Maxamed Imaal iyo Saajmaheen marka baad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad aad aad idinku mahadcelinaa su'aalahaana nin warbaahin ka shaqeey jiray wasiir warfaafinaan ahay waxay muujinayaan mowduuc in waxa uu ka yahay oo dadka ay dhab ka tahay oo arrinka uu maareeyay aad muhiim ugu yahay marka waa soo dhaweynaa su'aali lay weydiiyay iyo commentsiyada dhana waa soo dhaweynaa oo xaqiiqo ah waayo wax idinka aad leedihiin aan aniga rabaa siyaasad daradeed waxa idinka leedihiin inaad mustaqbalkiina mustaqbalka ciyaalkiina qofka waa is soo taagaa yiri inaad weydiisaan wax ku ogaataan ambaad wax u sheegtaan waa mudantihiin intaas waxa ka sii gadisan shanta qaarada adduunka dad Soomaaliyeed ah naga fiirsanayo dadkaas su'aalaha qabeen iyo aragtiyada ay qabeen idinka hadda halkan ku matalo anigana jawaab la iga rabaa iyo maxaan ku dhahdaa jawaab qanciya dadkaas Cali wuxuu yiri balaqaadku waa badan yahay laakiin hadii 100 konton aan noo meel mari lahayd cajaayib ay lahayd iyo marka dambe inaan yareey iyo marka dambe inaan si ka dhimo isku ma kay qabato ku hor waxay iga gadisaa marka hore wax badan sheeg jiraan nin waxa jiray carta inta uga qayb galay doorashooyinka la naxariisay ceel qadaal loo baxshay wuxuu balan qaaday 120 ceelo biyo ah iyo 100 ceelo shidaal ah iyo 8 milyan oo dalku shaqo timaado iyo NFD inuu keenay wada hadal ku keenay iyo Soomaali galbeed inuu wada hadal ku keenay iyo inuu damaanad qaad dalka inaanay dagaal dambe ka dhicin iyo in ilmaha dhan in wax barasho loo diray marka waxa loo bixiyay ceel qode marka ninkaas oo kale 100% 100% 10% hadaw meel marid soo kay laakiin in markii hore aan wax badan sheegin wixii hadana 50% ka keen hadii la yiraahdo waa isku yareysay 50 inaan ka badiyo intaan sheego wada meel mariyo ayaa markii hore badiyeen yareeyo labada saybid noqoleed markii intaan sheegay inaan ka run sheegan raba amisom dayac soomaaliyeed amisom ku timid kuna joogta dadkayga aniga inaan ismaslaxano oo na heshiino oo na iskaashano
dadkayga markaan leeyahay waxa way dadka siyaasadda ila leh, dadka dawladda ila leh, inaan intaan iskaashanno oo maaragtay isgarab qabanno aan ka kaaftoono ayaa nala siman. Amisom joogitaankeedu waa in adduunyadu culays ku nahay calaamad u tahay oo nala saacidaya. Dayacnaan Soomaaliyeed ay ku yimaadeen kuna joogaan, taa kulayn ay u yimaadeen iyo codsi dowlad Soomaaliyeed ka yimid, ku dheganaasho dowlad Soomaaliyeed ay ku dhegantay ku joogaan. Laakiin hadday sheekh markuu ila hadlay nin oday wuxuu yiri musaalaxada in laga raadiyo adigu ah, musaalaxada in laga raadiyo dadka Soomaaliyeed ee ka dhow in dibadda laga raadiyo. Aniga waa lahayga dowladdoonka oo siyaasadda leh, waa laheshiina kuwana gaadayna waa iska dhicinayna. Marka markaasaan waxaan heli karnaa inaan ka kaaftoono ciidamada ajnabiga ah ee dunidana culayska ku ah, annagana dowlad li'ida ama dowladnimadeena dabaca ku ah. Faragelinta dibadda, faragelinta dibadda say ku timaada, waxay ku timaadaa dad aan heshiis ahayn u timaada, dowlad aan heshiis lagu ahayn ay ku timaadaa. Dadka Soomaalida ee siyaasadda ku jira waan la heshiinaa, kii aan la heshii waayana dadka Soomaaliyeedu u jeedo ayaan soo bandhigaynaa inuu ay dowladda ka qaldan yahay. Laakiin hadda ka horna waa sheeg, haddana waa sheega, hay-adaha nabadgelyada in siyaasiyiinta laga adeejiyo ma qabo, dowladdu dadka wax la leh inay gaadana ma qabo. Gaadmadaan joojinaa faragelinta waa iga yaraanaysaa. Halkay wuxuu yidhi garsoorka, haddii aan wax laga qaban waxba hagaagayaan, bihi qaamati samaawaat wal arduun, dhulka iyo cirka cadaaladay ku taagan yihiin. Cadaaladaynu waa dhutinaysaa, waa dheelinaysaa, waxay u baahan tahay dheelitiray u baahan tahay, dad ahaan in loo dheelitiro, hay-ad ahaan in loo dheelitiro, shuruuc ahaan in loo dheelitiro. Cabdiraxmaan Cali Diblaawe, waalkay aada u mahadsan tahay, imaatinkaagana aad iyo aadaan adiga iyo rag kaleba u tixgelinaa. Kitaabkii Ilaahay waxa lagu xukumaa jiray, horta kitaabkii Ilaahay intaanu idil waxay isku xukumaan waa kitaabkii Ilaahay. Annagana hadda diinta Islaamka barashadeeda iyo ku dhaqankeeda waa waxaan saan ugu soo cirownay oo hadda ka bacdi meelaan ku leexana maba joognaba. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naga raaliyo annagana aan adduunyada ka gudubno, bis kaliya fahamka oo ku dhaqanka diinta Islaamka iyo alxukmu bikitaabillaah ayaa wuxuu u baahan yahay dadka muslimiinta ay kula gedisan yihiin. Inaan halkan fadhino oon isdhegaysanayno oon danahayna ka hadlayno waa kitaabka Ilaahay ku dhaqmayn, inaan maqribka soo dukanay oo aan bicishihii soo dukanayna waa kitaabka Ilaahay ku dhaqmayn, inaanan been isu sheegno run isu sheegno waa kitaabka Ilaahay ku dhaqmayn, inaan kasib xalaala aan ku shaqaysanaysin oo dukaanka aan ka shaqaysanaysay waa ku dhaqan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan dowlad noqono dadkeena qaxa iyo rafaadka ay ka baxaan waa kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaa. Ma garad waxayna ku salaysnaanaysaa isdaacada fataqullaha ma sadactum, kitaab dastuurkeenana in diinta lagu dhaqmo amra, wax kastoo diinta Islaamka khilaafsan waa waxba kama jiraan. Khaalid Soomaaliya hala, Soomaaliya hala, waa waxaad loogu baahan yahay, waana waxa laga shaqeeya mudan. Odayaashii midnimada keenayna waan soo arkay, waxa hadda la isku diidan yahayna waa ka warqaba. Midnimo aan qasab ahayna Soomaaliya mudan, oo waayeelle ay ka arrinsadaan, oo wax la isla ogaado, oo wixii dhaca la iskaga garaabo, oo la iska maslaxo, oo Soomaalinimada lama kala xigo. Dadka hadda gees waxaa naga jira Soomaaliland, Soomaaliladnina ma diidin Soomaali, Soomaalinimada ma diidin, laakiin Soomaaliya ay wax ka tabatay. Wixii laga tabto laga garaabo oo la maslaxo, oo odayo waaweyn ay ka hadlaan iyo wada hadal aan TV-yada iyo aan ahayn in la iskaga tanaagoodo, iyo dadka wadayo ay aaminsan yihiin dad daacad inay noqdaan, meeshaasaa Soomaalida middaa ka imaan kartaa. Wadooyinka loo maray ciyaalna waa ii sheegay. Cabdiraxmaan guulwadana hadda uu calaamad sax ka bixiyeyo wixii uu ciyaal ka digay ku dhawaaqo yiri Soomaaliland dagaaladii lagu qaaday waa looga saxnaa. Meeshaas meel u dhexayso oo tii ciyaal cuskan oo tii Cabdiraxmaan ka fog ayaa dalka midnimadiisa ku imaan kartaa. Madaxweynaha oo waayeel qaran arrinkaasina uu ka shaqeeyo mudan yahay.
Soomaali diid ma ahan Soomaaliya wax ka tabteen in la saxaan loo baahan yahay waana la raadin karaa Hadalbar wuxuu yiri qorshahaaga muxuu yahay qorshahaadu waa ballaaran yahay waxaan dhaqaalaha ku saabsanaanayaan wax siyaasadda ku saabsanaanayaan wax waxay ku saas amniga ku saabsanaanayaan iyadoo qoran iyadoo aragtiyana waa idin sheegay iyadoo qorshahaana dadka Soomaalida waqtigii markii la gaarlo wadaagi doona hadii Ilaahay yiraahdo ee faragelinta horan uga soo hadalnay Cabdihaab wuxuu yiri qorshihi oo ha lagu yaacmaheena maxamed siyaad darra lagu yaacgabay afshir macallina waa tiri madaxweyne maxamed siyaad barra ilaahay wuxuu yiri jabaadihiina ay xabadalay markii jabaadihi wax ka gadisano halka midka jooga iga tago ah wax ka gadisan maysa midka jooga cadaw lama ihi si xalaal in lagu doorteen oga xil mudaysan inuu hayaan oga inuu xilka mudaysan dhameysan raba marka uu ka degana waa madaxweyne xilka si dhamaanaya xurmo iyo xushmad iyo darajeyn inuu lahaadaan raba laakiin xafiiska sidoo u dhaqay in laga bedelo mudan yahay si dastuurka waafaqsan waa taa aan ka shaqeynayo xiddada qorshaha oo loo kaaftoomi kara dibadda Soomaaliya waqti ay qaadan doontaa inay maxaan ku yiraahdaa waxyaabaha ay u baahan tahay idil ayda gacanaheeda ay ku soo dhacsato oo dhaqaalaheeda ay isku filnaato laakiin jidkii waa la bilaabi karaa laguna dhaqaaqi karaa marka anaga dhana waxa aan ka shaqeynayo loo baahan yahay waaye idima leh xafiiska madaxweynaha hadii aan tago wax kasta oo dibadda nooga imaan jira ama kaalma amni ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto waa ka kaaftoonayo maxnoo imaanayo male taas adeel aan idin sheego runtii idin ma sheego siyaas daraadeed boqolkiiba konton lama meel maray boqolkiiba shan xataa meel marays runtii adeel la idin sheego laakiin waxa waaye male ciidamada waa ka kaaftoomi karnaa wiilal Soomaaliyeed oo qorshaha tababarka mabda'a caqiidada loo saxay ayaa buuxin kara furimaha amaanka laga rabo taas iyadana halkaas aan kaga baxo Cabdifatax wuxuu yiri kursigan waa la kala kacsanayay laakiin wuxuu yiri Sheikh Sharif in ahluddiin oo adiga in ahluddiin aad tahay maxaa ku kala gadisnaanaysa madaxweyne aan la soo shaqeeyo ahaa waqtigiisa soo shaqeeyay waqtigiisa wixii la gudboonaa buu sameeyay qiimeynta xilligaas waa hanada ka Soomaalida iskale laakiin aniga 2011ka wuxuu ku habboonaa idin la imaana 2020ka 2011ka wuxuu ku habboonaa ayaan idin la imaana 2009 iyo 2012ka wixii dhacay qiimeynteeda Soomaaliba iskale madaxweynahaasna markaas uu mas'uul ahaa anigana markay ila simanta waa 2020ka markii la gaaro wixii aan idin sheegana meel marin doona hadii Ilaahay yiraahdo idinka iyo dadka Soomaalida dadka adiga ma iska maaga murashaxnimada mase mase dad iyo dowlada ku riix war qaali waay sawan salaad muhiim ah waay mar badan dadku yiraahdeen iyo meesha aad laakiin markaan aniga maagay saaxiibkay iyo anigana waa arin aan ka baara dagnoon isla meel dhignay fursada jirta kaliya kama aanan duulina waxyaabo badan oo dadka hadda jooga ama dadka ordaya ma qaban karaan ama sida aad rabteen uma qaban karaan aan islaan ha wadnaa ilaahayna waa noo guuleyna insha Allah warka qaaliga ah oo aan ku soo gabagabeynayna oo aad iyo aad iyo aad ku qaaliga waxa waay dadka imaan jiray dawladda wadan jiray adiga yaa ku wato soo saasba Soomaalidu way xiiseynayaan daahir oo Saudiga ku waday dhahan saas faahina horta Saudi Arabia aniga waxaan tagay aniga arday ahaan tagay umraan u tagay anoo soo qalin jabiyana waa tagay oo masarka naqaashay xaj baan u tagay anoo warqadii aqoonsiga wato safiirnimo u magacaabana waan tagay saddex sano aan ka shaqeynayo safiir anigoo ah Soomaaliya danaheeda Saudiga kuma talayn danaha Saudiga Soomaaliya kuma talayn safiir kale ilaahayn danaha Daahir Maxamuud Galeen Saudiga kuma talayn markaan kulan ka qayb galay calanka Soomaaliya lay hor dhigay warqadda oo madaxweynuhu uu saxiixo oo loo diro madaxda kale oo safiirka la sii waxa ku qoran wax kasta oo uu yiraahdo anuu ugu matalaa ku qor madaxweynuhu ku qoray bimaana wax kasta oo aan ilaahdo wax dawladda Soomaaliya u dan ah kaliya aan ku hadlay ma la garto warkaas
baawurkay calan ba surna baawurta kala waa uu ka gadisna calankaas macnihiisu wuxuu ahaa waa qof u taagan danta dalka calankaas iska leh taas macnaheedu waxa ay tahay dowladahana dowladaha xiriir la yeesha shakhsiyaadku lama yeeshaan sidaas daraaddeed aniga dadka soomaalida ayaan ka rabaa taageerada iyo taakulaynta cod soomaaliyeed baa lagu tagaa kursiga cod dowlado kale laguma tago taageero iyo cod soomaali ayaan ka rabaa aniga taageero iyo cod soomaali baan ka rabaa dowladuhu waa mahadsan yihiin dowladaheena dowladda inay taageeraan dowlad kastoo dowladnimada nagu taageersan way mahadsan tahay qofka shaqsiga dowlad xiriir lama yeelan karin qofka shaqsiga muwaadiniintiisa xiriir la yeelan karaa iyagaana xukunka geyn karo una diidi karo bacda fadillaahi waa mahadsantihiin